boqor maxamed <muchamad> nuux aadan oo warbaahinta qaarkeed kula hadlayey hutel sanaag ee magaalada ceer gaabo ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka sanaag oo uu sheegay boqorku inay dadka iyo xoolahaba ku yeelatay saamayn caafimaad sidoo kalena boqorku waxa uu ka hadlay dhismaha dekedda maydh ee gobolka sanaag xaaladda amaan ee goaisagoo sidoo kalena bulshada reer sanaag ugu baaqay inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta ku soo foolle gobolka ugu horeyna boqor maxamed nuux waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed oo uu xukuumadda ugu baaqay inay hoos u eegto dadka abaaruhu naafeeyee ee gobolka sanaag a uga hadlaya arinta abaaraha khaaatan gobolka sanaag runtii abaaruhu way kala horeeyeen xaaladii waa xunta aad iyo aad bay dadkaas u tabaalaysayii wasiiradu iyo guddida abaaruhu ay gobolka yimaadaan qiimeyn lagu sameeya abaanda jirta maxaa looga indhaqarsaay gobaabaaraa ka taagan maaa looga hadlilaaya waxaanleeyahay degdeg ha loosoo gaao dadka kan agga aaimadaaliaaimaadk laftigiiswaa liiaan dawooyiniyo waxtarbay ubaahany dadka waa in degdeg loo soo gaadhaa boqor maxamed nuux aadan oo hadalkiisa sii wato waxa uu sheegay in dhismaha dekeda mayd e gobolka sanaagu dhismaheeda caajis ka muuqdo isla markaasina loo baahan yahay in la dedejiyo waasedoonmanta iaan taabto inaaka hadlo dekeda mai

yo diyo wabadkaaad aeyoreeor waxaa uu sidoo kale ka hadlay arimaha diwaangelinta ee gobolka ku soo foolle waxaana uu bulshada gobolka sanaa ku baraarujiyey inay su diyaargareeyaan diwaangelinta aalyreerewaar waa aragtaan goboladii kale sida loo loleysida loo waal kaaadeaa arintaas diwaangelina ee dib loo dhigay hadaynuay sacabka reer sanaag waxaan idinku baaqaya inaad fadhiga ka kacdaan maanta aynu u mudowno arintaas diiwaan gelinta waaa ku xian diwangelinta horumarkiiba sna kuxia ma aha doorason lasu diwangelia yaynaa taaai waqabadkii latigiisiiyaa lanoo dhuubin ayaaku xia wlam abasdwaeayais baa lag qmh gutarayo qurbajooga reer sanaag laba qodobbay kasoo caawimaan arrinta abaaraha iyo arrinta diiwangelintaba ugu dambayntiina boqor maxamed nuux aadan waxa uu xukuumadda somalilan ugu baaqay inay farageliso arrimaha ammaan darrada keeni kare ee ka jira gobolka sanaag nabadgelyada waxaan leeyahay reer sanaagow inagaa u baahan inagaa ku nool nabadgelyada waynaynu adkeysanaa waxaan ugu baaqayaa xukuumadda arrimaha taagan ee nabadgelyada laga baqayo ina wax u dhinto إن حكومة عرس وحكا قبطه وسوف رجل يسأل رمهن خصية إيه عبد الرحمن أحمد